dadka deegaanka ayaa waxaa loo sheegay inay iska karantiilaan ama ay ka tagaan xarumaha dadka lagu karantiilo markay dib ugu soo laabanayaan caasimadda Shiinaha fasaxa kadib. Talaabadan ayaa timi kadib markay Masar xaqiijisay kiiska ugu horreeya ee coronaviruska ee lagu arkay qaaradda Afrika. In ka badan 1500 qof ayaa u dhimatay caabuqaasi, kaasoo ka soo bilowday magaalada Wuhan. Ogeysiiska waxaa jimcihii soo saaray kooxda ka hortaga caabuqa ee Beijing xilli dadka magaalada ay dib ugu soo laabanayaan fasaxa sanadka cusub ee Leenarka, kaasoo ay soo qaateen qaybaha kala duwan ee waddanka Shiinaha. In ka badan 20 milyan oo qof ayaa waxay ku nool yihiin magaalada Binkin. Qolaha qaran ee caafimaadka Shiinaha ayaa sabtidii waxay sheegeen in 143 qof ay u dhinteen, taasoo tirada dhimashada ka dhigtay 1523. 4 qof ma ogi dhammaan dadkaasi waxay ku dhinteen gobolka cudurka halkeeyay ee Hubei. 2,614 oo qof oo cusub ayaa la xaqiijiyay inuu caabuqaasi ku dhacay, taasoo tirada dadka caabuqa ku dhacay ka dhigaysa 6,4429. Goobaha ka baxsan dhulweynaha Shiinaha waxaa la soo tabinayaa 500 oo kiis oo lagu arkay 24 dal. 3 qof ayaa goobahaasi ku dhintay, mid Hong Kong ayuu ku dhintay, midna Philippines, kan kalena Japan. Hawlgalka ayaa hogaaminaya hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO oo ku wajahan Shiinaha ayaa waxa uu baaritaanka bilaabi doonaa toddobaadkan. Hawlgalkaasoo diiradda lagu saari doono sida caabuqa loo yaqaano COVID-19 oo u faafo iyo sida uu halista u yahay, waxaa saasi sheegay Tedros Adhanom. Hawlgalka oo ay ku jiraan khubaro caalami ah sidoo kale waxay eegi doonaan sida xilliga in ka badan 1700 oo howlanada caafimaadku qabteen cudurka. Kooxda ayaa waxay ka kooban tahay 12 xubnood oo caalami ah iyo 12 kale oo Shiineysa. Waxaa si gaar ah loo eegi doonaa in la fahmo qaabka cudurku u faafo, heerka cudurku gaarsiisan yahay, iyo saameynta tallaabooyinka laga jawaabayo caabuqa, ayuu sheegay Dr. Mike Ryan. Xamse Muuse Cabdi Xamse Talha, Star TV.